gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa kulan la yeeshay madaxa hay-adda w f b u qaabilsan soomaaliya. wariyahayaga safiix cismaan cabdulle ah ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada muqdisho nooga soo dirtay. gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariiso ayaa aqalka dowladda hoose xamar kulan kula qaatay wakiilka w f b u qaabilsan arrimaha soomaaliya loranti bukera. ahmiyadda kulankan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexeysa hay-adda w f b iyo maamulka gobolka banaadir iyo dardargelinta u gargaaridda dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool caasimada muqdisho oo ay u gargaaraan hay-adda w f b. kulan kadib waxaa warbaahinta la hadlay afyeenka maamulka gobolka banaadir saale xasan cumar, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankooda uga wada hadleen gudoomiyaha gobolka banaadir iyo wakiilka hay-adda w f b. بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها قبل كبنادر أهنا دوخة مقالة مقدشة يا مانتا حرونتا أخل كدولة دهوسي حمر وحو كل كلمي لورنت بوكيرا أو أه وكيلك دبليو اف بي وقابل سنة سوماليا رنتي كلن كان وحو أحامد أهميد قارة لغوسينا حوجينتا وذا شقينتا هيادة دبليو اف بي ورنتي هو لبدا كقبتا قدها دلك سوماليا قارهان مقالة مقدشة يوليبا سيدي لودر در gelin lahaa gargaarka binaadnimo ay fidiso hay-adda w f b ee loo fidiyo dadka iyagu barakacyaasha ee ku nool ee magaalada muqdisho iyo weliba dadka iyagu baahiyaha gaarka qaba. sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlay gudoomiyaha iyo wakiilka ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa hubinta badqabka cunooyinka ee w f b soo gaarsiiso dadka iyagu baahiyaha gaarka qaba iyo dadka barakacyaasha intaba. sidoo kale waxaa gudoomiyaha uu kala hadlay w f b sidii shaqa abuur loogu sameyn lahaa dadka dhallinyarada ah, maadaama dhallinyarada ku nool dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho ay yihiin tiro aada u fara badan, iyadoo laga faa'iidaysanayo xirfadaha ay leeyihiin dhallinyarada islamarkaana loo abuurayo xirfado iyo shaqa abuur. marka kulanka wuxuu ahaa mid ahmiyad gaara lagu siinayay xoojinta wada shaqaynta hay-adda w f b iyo maamulka gobolka banaadir oo door muhiima ka qaadanaya runtii sidii dadka muqdisho wax loogu qaban lahaa. safiix cismaan cabdulle wararka warbaahinta s b c muqdisho.